gaari hadii laga xado koow ama gaarigaagu waysid waxa arintu muhiimada koobad waa inaad booliska u sheegto oo tiraahdo gaarigaaga maqan oo laga xaday abtis digital tip abtu shucab abala ta moqta shucab waxa la kaftu wax kala jira moqta gaari meeshaas ay u qaadin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوري يا صاحبي يا اللي قرر هذا وقمت لقلينا موقف تندوبه لكن وقصبنا ندوب محيي لي وبرانك صوته برانك وياه مكنت لقلنا حتى رك شغلة وتوارك إنسان شغلة كسر بحي ساك هرت مركز زوج توسعي شني طبعا دقيقة هاستي جاري جينا برا فاكر بوحي يعني وأود وين عن حاقه صوبحه مركز ميت عن سلا شقينا وحدا يسومر ويسومر الشغلة وكاني ساس ما تشغلة كوجي وهذا مي هذا أنا حافظ وصعد وحاركي gaarigi nur oo shidan nur ma shan ka shaqay korkeedu dagan yahay xafadiidan waxay u jirtaa 15 daqiiqo oo lug ah iyo 5 daqiiqo gaari ah marka waxaan rabaa inaan gaariga nur qaato nur marka kor ku jiraa ma oga gaariga soo shitay markuu shitay waxa xaqiiq laakiin gudaha ku jiraa kulli meel aad rabaa maashu aad rabaa ma ogi laakiin waxaan rabaa inaan gaarigiisa qaato oo aan xafadiida tago laakiin waxa ka baqaa inuu booliska wuxu yiraahdo gaariga laga xaday laakiin waa ogahay wuu ga shikinaa maxay yeel hadda kor aanu dukaanka adeegan haw gaariga iga qaaday aniga waa ka daba wartay marka marka waxaan rabaa inuu muuqalkan barankigaasi noo ahaado nuurna ma sugeyna gaarigiisana waa ka qaadana maca salaama guys waa kana gaariga nuur gaariga aanu leeyahay maskinka marka waxaan leeyahay nuur raalli noqo tan way kugu dhacday barankii ugu qabsaday waa ogahayna gaarigaaga jeceshahay iga raalli noqo booliska lahay ugu wacid maca salaama guys waa kana waa imaaday wallahi alxamdulillah iga tagna gaarigiisa gurigeena dalcad waa moogta marka meeshaanu gaarigiisa ila geli gaari barafkaanu ila geli gaari ani asigana ma kala baxneen waa kana mar guriga dalcad waaye waa kana gaariga nuur gaarigiigana waa kana so gaarigii waa kana fiiri ma xaqin wallahi saaki yacna saacad yaraan haystay barafka inta ka xaqa waqtiga ugu dhamaalahay marka inaan shaqada ka daahana ma rabin saas awgeed marka haddii kadib aan rabaa inaan gaarigiiga xaqo oon barafkii wax dhan ka xaqo nuurna isaga u taalaade gaarigiisi waa kasoo qaatay isaga xaafad u jira waxa ka cabsana inuu booliska wacan ka baqa wallahi marka guys ka raali hada kamerada quality-geeda waxa waa telefoonka waa mugdin waa meesha marka waxa ka cabsanaa nuur inuu booliska waco laakiin booliska buu ku degdegay waa ogahay koow horda dhalinyaro iga dhib badanaa xaafada joogto dhalinyaradaas uu la xiriiray wax kale ma sameynayo qofka ugu dambeeya aan iga noqonaa laga yaabay qofka ugu horeeya uga shakiyeena aan noqdo laakiin gaarigii sida arkaysaan waa kana saaka waa ka orday shalay meesha shaqada ma joogin shalay yacna magaalo kale ballan ku lahay saas awgeed marka ilaa shalay ilaa iyo sibdigii axaddii gaariga meesha iskii lama istaadgarayn baraf iska dul saaran marka kii nuura soo qaatay alxamdulillah ina soo lugeeya rabo laakiin gaariga helay waa kaasaade waa nasiib badanaa markii ilaahay ku jeclaya waa kaasa gaariga iska helaysa nuur tan waa kugu dhacday nasiibkaaga saaxib guys salaadan dukanayn dharkii waa iska bedelay waa arkaysaan xaafadiidan jooga backgroundka hadda aragtaan xaafadan jooga nuur intaan dukanay shan jeer uu soo wacay marka waxaan rabaa inaan ku celiyo oon waco marka qaba kani salaada dukana telefoonka xaafada uga tagay yacni qolkiiga uga tagay telefoonka marka nuur hadda waa ku celinaa waa waca waa ogaanaynaa siduu dareenkiisa noqdo waa ka safiiriyay shan jeer usoo wax wallah ma aragtaan ها انت تليفونك ما لي خوتي برادا سوري سلاده دكاني احكو ديرن ايه انت قارقي اللي قاعد اليوم خفا اي خاتم مارج مي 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 قارقا سلاقا قادنا قارقا ما ما بسكيلة ويا بنا قارقا فراك تاي قريا كقلي حسنا اكوسي كل هذا مركوا لقا قاد وصبح والي خاضي اي خاضي تدور بهو عاد هذا يقول من بس هذا التليفون كوئي خواسا كاسي شكيم may baran telefoon gaarigaaga ma qaadin see gaarigaagu qaada ani telefoonka wax kaga qabow waxay aheday salaadaan dukanay soo marka saas awgeeda kaaga qabow amahana u talagalkaaga ma qabowaynin gaarigaagana ma qaadin see gaarigaagu qaada ani abtiya kal gaariga qaadi kare maasha aanan dhigta dukaanka ka shaqeys waay adana meesh ugu dhow ya qaadi karo qof walba waxa uu taagi yahay ma qaadin ee brada dhigayso ani kaliga ani kaliga xaafada ma degana xaafada waxa jooga dad dhib badan oo ogtay sida suufi iyo maxan farax jooga ayaga ma wajiis waxa dadka tan waxay taageen ani ma qaadin gaariga hada korna ana gaariga ka qaada mugtaari saana ku gusmeeyay hay
Ayo ya, ran loko. Ran loko, tapi jelas, saya view.
guys sorry waxa iga baxsanay numberka kamerada shalaf vlog soo duubay marka waxay noqotayna qayb kamid ah daleedo muqaalada shalaf vlog geeyay way dhigtay youtube kasoo galiyay marka waxa rabaa inaan qayb kamid ah daleedo yaan waxa ka wada waxaan daleeday qayb kamid ah sorry marka qayb kamid ah marka aan daleeday kadib muqaalkii space aan weeyaan ku tusay dhameystiro marka hadda jaka soo qaatay nuur gaarigiis celinaa laakiin waxa ka cabsanaa inuu yiraahdo ma ku celinay xaafadada abdi lugay 15 daqiiqayna xaafadidu jirta qabow nuwa marka utigina madaxa uu salaaxayna raali ahaanayna artii tan waxa ku dhacday u qaada ma fahantay marka waxa waa idin kale hadii aad doonaysaan barakiye badan oo nuucaana waxa commentiga ku soo qora marka sidaas isla socosho wanaagsan guys ninkaas xanaaqo ma ahan habruur isaga u taala laakiin idin kale subscribe saar commentiga waxa ku dhacdaan artii tan waxa ku dhacday iska dul qaada ku dhig waa ogahay waa igu diraysaan arsaalidii ku dhaha ninka akhtii idin duceysnidiin arsaadina tan waxa ku dul qaatay ku sabir dhaha guys wallahi gaarigayga waa kana kuwda waa arkaysaan inuu baraf saaran yahay oon xaaqin marka gaarigiisan gadaal uu yaalaa baraf haddu ay markaysan wallahi hadduu isoo wacay wuxuu dhahay yacni waa soo lugaya meel la xajoogay imow marka meeluu ka daahsan yahay maskiinka isagay u taalaa waa u geynaa gaarigiisa dhib ma lahan marka insha allah ila socda guys hadda waxaa ku duubaya telefoonkayga waay marka waxaa laga yaabaa kaamirada inay oo markaysan baraf ugu shoo wejigiiga shoo baraf ul iga dhigi rabo wallahi billa bismillaahir rahmaan marakan usmaanku ka xadee dhigi karo qaba wallahi kan ma yaro wallahi ka wayal wa bismillaah mugdi wa maasha maal hada by the way wa waa nur waxa la gelna kadib kaamiradu soo fariisnaa dib ilaa yiraa fahanteen guys sorry mugdi wa la yaab inay arki waysaan marka ninki nur ay waa raali gelo wallahi telefoonka inuu qaado waa diido waxa ka cabsanaaya baa maku qaaday bax iska macuud wuxuu dhaaw telefoonka uu iga qaba diiday gaarigiisina waa wadi binuun uu ka balan sanaa umaleena marka waxaa samaynaynaa hewa kaasay bismillaahir raxmaan wakaas hadduu soomaaliya qori hadduu haasanaa waba idin lahay walahi barafka lagu midaa iisoo baxsaday hay soo marinda guys haddii aad ka hesheen muuqaalkan ku raaxaysteen fadlan channelka subscribe saara barankiyag intaa ka badan waa idiin soo wada haddii uu ilaahay yiraa